kusoo dhawaada warka fiidnimo ee calan sida media. Fadlan hadaan ugu cusubtahay subscribe saar gombeelka furud daawo warkii ugu dambeeyay waa fiidnimo khamiis ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo. Fadlan la joog xog xasaasi ah. Ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo wajiga kale la soo baxay isla markaasina mucaaradka fariin xasaasi ah u diray asigoo ka hadlaya shirkii Garwe, Khayre oo hal arrin ugu baaqay mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliyana la saftay. Ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maanta khudbad ka jeediyay shirka madasha aragti wadaagga ee ka socda magaalada Garwe ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee muranka badan ka taagan yahay isla markaasina laysmari la yahay. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in xal rasmi ahi oo degdeg ahi laga gaaro arrimaha doorashooyinka ee muranka ka taagan yahay si ay u dhacdo doorasho waqtigeeda ku dhacdo oo la wada ogol yahay. Xasan Cali Khayre ayaa marnaba aboodin inuu fahad yaasin in madaxweyne farmaajo si toos u carbaaba hase ahaatee mucaaradka ayuu ka tirsan yahay isla markaasina keliya waxa uu leeyahay doorashada si rasmi ah loo qabto halka mucaaradka kale ay si toos u weeraraan. Madaxweyne farmaajo fahad yaasin weli lug ayaa u laaban ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxa uu hadalkiisa uu intaasi ku daray in haddii aysan dhicin xalka gaarista arrimaha doorashooyinka ay dhici karto in lala kulmo caqabado ka waaweyn hawsha ay u joogaan Garwe ee ah xalinta muranka doorashooyinka. Sida loogu gudbo xaaladda taagan ayaa waxa ay ka turjumaysaa halka aan u socono iyo in la helo dowladnimo hana qaado, balse haddii laga gudbi waayo ay dhici karto in 30 sano oo kale la joogo meesha aan hadda joogno, ayuu yiri Xasan Cali Khayre oo inta badan afka ka cishta inuu carabaabo farmaajo iyo Fahad Yaasiin boobka ay ku hayaan doorashada. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ee ka qaybgalaya shirka magaalada Garwe ayaa waxa ay ku baaqeen in xal degdeg ah laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka ee uu muranka ka taagan yahay isla markaasina madaxweyne farmaajo baaqida uu qaataa. Si kastaba ha ahaatee, musharaxiinta mucaaradka khudbadiisa Xasan Cali Khayre ayay la yaabeen isla markaasina keliya waxa uu ku soo celceliyaa markasta uu ka dhex hadlo mucaaradka in doorasho la wada ogol yahay la qabto. Si kastaba ha ahaatee, Xasan Cali Khayre ayaa wajiga kale ula soo baxay mucaaradka musharaxiinta. Dhinaca kale, Axmed Madobe iyo Mahdi Guuleed oo kulan yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa kulan gaar ahi magaalada Garwe kulan yeeshay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo wakiilka ah farmaajii Fahad Yaasiin. Kulanka ayaa ka dhacay hoyga uu Garwe ka degan yahay Mahdi Guuleed kadib markii uu booqasho iyo salaan ugu tagay madaxweyne Axmed Madobe. Waxaa hoyga aan ka deganahay caasimadda Puntland ee Garwe igu soo booqday madaxweyne Axmed Madobe, ayuu yiri Mahdi Guuleed Qadar. Labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka Soomaaliya ee uu weli muranka xooggan ka taagan yahay isla markaasina filla Soomaaliya weli aysan tanaasulin. Mahdi Guuleed iyo Axmed Madobe ayaa Garwe u tagay ka qaybgalka shirka madasha aragti wadaagga oo maanta galay maalintiisii labaad, kaas oo looga hadlayo xaaladda dalka. Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid cakiran iyada oo Jubbaland ay ka mid tahay dhinacyada tabashada ka muujiyey doorashooyinka dalka 2021-ka. Dhinaca kale, Maxamed Ibraahim Nuur oo la wareegay xilkii dhowaan uu u magacaabay ra'iisul wasaare Roble. Munaasabad ka dhacday xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xogeyihii hore ee xafiiska ra'iisul wasaaraha mudane Cabdirasaaq Xuseen Aadan waxa uu si rasmi ahay xilka ugu wareejiyay xogeyaha joogtada ee cusub Dr. Maxamed Ibraahim Nuur oo toddobaadkani uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha xafiiska mudane Cabdixakiim Xasan Ashkir. Xogeyihii xilka wareejiyey ayaa u mahad celiyay shaqaalaha waaxaha kala duwan ee xafiiska ee ay soo wada shaqeeyeen intii uu xilkaasi hayay, wuxuuna sheegay in uu guul iyo horumar u rajaynayo. Xogeyaha cusub ee joogtada ee xafiiska Dr. Axmed Ibraahim Nuur oo hadlay ayaa u mahad celiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble, isagoo ka codsaday in hay'adaha dowladda iyo shaqaalaha xafiiska wada shaqeyn doonaan. Wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha mudane Cabdixakiim Xasan Ashkir ayaa tilmaamay sida uu yahay sunnaha dowladnimada xilku yahay meerto si xushmad lehna uu u sagootinayo xogeyihii hore. Xog xasaasiya barnaambax rabshado wada xooggan oo maanta mar kale ka dhacay magaalada Beledweyne isla markaasina reer Beledweyne oo Soomaali oo idil u bilaabay kacdoonka ka dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Hirshabeelle. Waxaa maanta mar kale magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka dhacay barnaambax rabshado wata oo looga soo horjeedo maamulka cusub ee Hirshabeelle oo hogaamiyo Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Yuusuf Dabageed. Shacabka magaalada Beledweyne ayaana isugu soo baxay wadooyinka magaalada Beledweyne, dadkan ayaana ka caraysan dhalinyaro iyo wariyaal ka mid ah dadka deegaanka magaalada oo xabsiga la dhigay kadib markii maalin dhaweyd barnaambax xooggan oo halkaasi ka dhacay. Barnaambaxyaasha ayaa ku dhawaaqayay ereyo ka dhan ah maamulka Hirshabeelle, waxa ayna ku baaqayeen in xabsiga magaalada Beledweyne laga sii daayo dhalinyarada
iyo dadka kale ee ciidanka xirxirteen magaalada baldweyne ayaa maalmihii la soo dhaafay waxaa ka socday banaan baxyo rabshado wata oo looga soo horjeedo maamulka hirshabeelle iyo dowladda federaalka soomaaliya waxaana shacabka magaaladaasi ku nool si weyn uga soo horjeesteen maamulka cusub hirshabeelle isla markaasina filla soomaaliya si boobsiis ah ayay kaga dhistay magaalada jowhar si kastaba ha ahaatee dadkaasi banaan baxayay ayaa maalmo dhaweyd waxay u diidanayeen inay calguud laab u yimaado magaalada sidoo kalena filla soomaaliya ay ku cadaadinayeen in gobolkii hiiraan oo hoos dhigay isla markaasina mar kasta oo doorashada boobo xaaladda magaalada baledweyne ayaa maalmihii lasoo dhaafay bandow la geliyey kadib markii ciidamo etoobiyaan ahi lasoo geliyey magaalada isla markaasina dadka caanka ahi irdahooda la dhigay askar etoobiyaan ahi si kastaba ha ahaatee maanta ayay mar kale kaceen isla markaasina waxay dalbadeen dadkii caanka ahaa iyo wariyaashii la xirxirin lasoo deeyo haddii kale magaalada aysan kala soconaynin waa shacabka keliya ee maanta kacdoonka wada magaalo ka mid ahay dalka soomaaliya isla markaasina si weyn ugu soo horjeedo filla soomaaliya iyo maamulka ay soo dhodhoobtay dhinaca kale shirkii garowe oo galay maalintiisii labaad magaalada garowe waxaa maalintii labaad ka socda shirka sanadlaha ah ee madasha aragti wadaagga oo looga hadlayo xaaladda dalka soomaaliya shirkani oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa soo agaasimay macadka cilmi baarista ee heritage iyada oo diiradda lagu saarayo sida loogu gudbi karo ku meelgaarkanimada daba dheeraaday sanadka 2025 xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka dalka waxaa shirkaasi ka qayb galaya dowladda federaalka qaar ka mid ah maamul goboleedyada musharaxiinta ururada bulshada rayidka ah iyo marti sharaf xoogan sidoo kale waxaa la filayaa in maanta madax kale khudbado ka jeediyaan madasha kuwaasi oo ka hadlaya xaaladda cakiran ee dalka iyo horumarinta soomaaliya dhinacyada kala duwan ee ka qaybgalaya shirweynaha ayaa sidoo kale yeeshay kulamo duceedyo looga hadlayo marxaladda kala guurka ahi ee haatan lagu jiro waa sanadkii ugu horreeyey madasha aragti wadaagga sanadlaha ah ee lagu qabto gudaha dalka iyadoo markii hore lagu qaban jiray jabuuti si kastaba ha ahaatee madax waaweyn ayaa khudbadahooda halkaasi ka jeedin doona isla markaasina waa soo gudbin doonaa madaxda ugu sarreysa halkaasi khudbadaha ay soo jeediyaan dhinaca kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi guuleed qatar oo raalligelin buuxda siiyey musharaxiinta mucaaradka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane mahdi maxamed guuleed qatar oo khudbad ka jeediyey shirka madasha aragti wadaagga ee maalintii labaad ka socda garowe ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka mahdi guuleed ayaa markii hore raalligelin buuxda ka bixiyey hadalkii uu horay u sheegay ee ahaa inay ku adkaan doonaan wareega koowaad ee doorashooyinka 2021 oo ula jeedo madaxweyne farmaajo inuu durbaba wareega koowaad ku soo bixi doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa tilmaamay in hadalkaasi uu xal ka siinayo musharaxiinta mucaaradka ee ka qaybgalayay doorashada soo socota isla markaasina garowe ay wada fadhiyaan waxaan rabaa in aan shirweynaha uga faa'iidaysto in aan raalligelin ka bixiyo hadal aan horay u iri oo ahaa wareega koowaad ayaa lagu kala baxayaa arrintaasi xal iyo raalligelin ayaan ka bixinayaa musharaxiinay raalli ahaada habaqinana ayuu yiri sidoo kale wuxuu intaasi ku daray tartanka doorashada inuu noqon doono mid furan oo ay u sinaan doonaan dhinacyada ka qaybgalaya doorashada dalka waa haddii ay taasi dhab ka noqotee waxa uu yidhi wareega koowaad xal baa laga bixiyey garoonka waa inuu wada furan yahay ee soo diyaar garooba mahdi guuleed ayuu intaasi sii raaciyey raalligelintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo horay midowga musharaxiinta mucaaradka ay uga falceliyeen hadalka mahdi guuleed oo tusaale u soo qaatay doorashooyinkii qaar ee maamul goboleedyada dalka sida magaalooyinka baydhabo dhuusamareeb iyo jowhar oo ugu dambaysay isla markaasina si xooggan ay u boobeen si kastaba ha ahaatee hadalka ka soo yeeray mahdi guuleed ayaana la aamini karin maadaama guddi lagu muransan yahay ay weli filla soomaaliya ku howlan tahay isla markaasina musharaxiinta mucaaradka ay marnaba ka qaybgeli doonin doorasho kasta ay filla soomaaliya qabato si kastaba ha ahaatee filla soomaaliya oo ugu horreeyo madaxweyne farmaajo ayaa la aaminsan yahay in doorashada uu si weyn u boobayo hase ahaatee musharaxiinta ayaa marnaba arrintaasi aqbali doonin shal ayay ahayd markii uu hadalka jeediyey axmed madoobe shirkaasi isla markaasina sheegay haddii ay doorashada booban filla soomaaliya halkee ayay ku lisi doonaan ama ay ku shaqayn doontaa